arintan na madaxweyne ciidamada dumiska waxaan uga mahadnaqayaa. Anigu markii hore aanan shaqada maadnimad ahayn maan ogeyn siday naftooda u bixinayaan, laakiin markii aan dhowr emergency la galay naftoodii halis gelinayaan si ay naf kale u badbaadiyaan. Runtii shaqaday haya anagoo shaqo weyn, dabkuna imkuwuxuu noqday wax soo noqday madaxweyne oo joogto ah ayuu noqday. Waxaana keenaya duruufta dadkeena inta badan ay ku nool yihiin buul iyo maro iyo dabis ag yaalla ama jeengad yar iyo deelloxis ag yaalla. Marka runtii ciidamadani waa geesiyaal wadaniyiina weliba ciiddee nala guraan, qashankii nala guraan. Aad iyo aad baan janakana runtii shaqada hufan u haya isaga ciidankiisuba uga mahadnaqayaa. Sharaftaada iyo karaamadaada madaxweynenima aad kusoo booqatana madaxweyne kaaga mahadnaqaynaa. Qarankana waxay uga baahan yihiin gacan qabad annaguna, maadaama aan odaygeyga dowladaha hoosana ahay, dee meel kastoo dowlada hoose ku taalay ka howlgalaan wixii maaratay waajibkayga waan ka gudanaynaa.